xogayaha arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka ah ee ucid hibaaq cali meydhalaalis ayaa kulan xogwaraysi ah la yeelatay xubno ka mid a dhallinyarada gobolka togdheer kulankaasi oo ka qabsoomay hoteelka nasteexe ee magaalada burco waxa ugu horeynba ka hadlay xubno ka mid ah haldoorka da'yarta magaalada burco waxaana ay bogaadiyeen hanka iyo hanaanka siyaasadeeda ee hibaaqa cali hibqey waxaa tahay hablaha gobolka madasha ku sugan iyo guud ahaanba hablaha gobolka tog dheer waxaad u tahay roll model waxaad u tahay inay hiigsadaan oo aada ku dhiirigeliso inay ka qeyb qaataan siyaasadda iyo asxaabta qaranka isla markaana ay saameyn ku yeeshaan siyaasadda iyo talada dalkaba marka hore waxaan soo dhaweynayaa xogayaha arimaha dibadda xisbiga wicid xibaaq cali waa gabad dhalinyaraa oo jabisay dayr ahaa in booskaas loo magacaabo qof dawnibiyadae dhowro tonk sana jireenqof h marki ugu horeysa loo magacaabay wa dyjabisay oo dhallinyarada somalilanu jeexday waana guula gaadho dhalinyarasooha marn ammida kale ibq waxay aada uga qeyb qaadtaa adiyada somalila ina iibgeyso say saaxibo cusub ugu keento wadanka somalilani l ka dhigo naynu xisbigana dee si fiican u soo dhaweyno oo aynu waxyaabo badan anu horumarka aynu ka shaqayno magaaladeenana aynu ka shaqayno run ahaantii aynu idhaahno waxyaabaa badanka laynugu xanta reer burcana aynu iska ilaalino way soo dhoweynaynaa iranta dhalinyarta ee xogeeyaha arrimaha dibaddae xisbiga e ucud welibana gaar ahaan waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta gobolka tog dheer oo hawshan soo abaabulay sida wanaagsan ee quruxda badan leh ay uusoo abaabulay inay timekau geliyeen inuu ilaahay ka jazayir siiyo aadna waan ugu mahadinaya sidoo kale walaashay hibaaq cali oo a xogaya xusbiga cid arimahaguda arimaha dawadda afan kule waydan dhalinyara ooda iyar

ugu dambeyntii hibaaqa cali maydhalaalis xogeyaha arrimaha dibadda xisbiga ucid oo halkaasi ka hadashay ayaa hogatus iyo xog waran sal ballaaran la wadaagtay dhallinyarada anugu imika waxaan ahay xogeyaha arrimaha dibadda ucid marka inta badan dadku dadku waxay arkaan xilka laakiin dagaalka yo iyo shaqada la socdo xilka inta badan dadkuma eegaan siyaasadda waxayd qaadato inaad ka soo muuqateed soo maaha anugu waxaa odhanayaa

dad soo galaa for magac ama daqaalo ama wax saaasoo kale ah laakiin anigu waxaa jeclaan lahaa markastaba inay dadku inay dadkdadku arkaan siyaasadda muhiimadda ugu badan inay noqoto inaad taariikh ummaddaada iyo bulshadaada u reebtid inay tahay maxamed mataan gebilax sahan t v burco